kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada qaybtii 205-aad ee barnaamijka Tubta Nabadda. Todobaadkan dhageystayaal waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa muhiimadda weyn ee ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sida dadka Soomaaliyeed ee Muslimka ahi ay wax uga baran karaan faa'iidooyinka faraha badan ee ay xambaarsan tahay bisha Ramadaan iyo sidoo kale in bulshadu ay uga faa'iideysato ilaalinta wadajirkeeda, isu dulqaadato oo ay iswada caafiso, isla markaana la xoojiyo dadaalada dib u heshiisiinta ee bulshada dhexdeeda. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Sheikh Abdihayi Adam oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale uu barnaamijka naga qayb gali doono Anwar Abdifitah Bashir oo isaguna cilmiga bulshada ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka idin la socodsiin doona Fadhi Maxamed Axmed iyo aniga ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhageystayaal, inta aynaan gudagalin barnaamijkeena balaansi kooban u eegno muhiimadda weyn ee ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bil muhiim u ah guud ahaanba sucuubta Islaamka ah ee ku nool caalamka, iyadoo dadka muslimiinta ahi ay uga faa'iideystaan Ramadaanka inay iscaawiyaan, cibaadaystaan, oo ay ka shaqeeyaan sidii ay naftooda xumaanta uga reebi lahaayeen. Dalkeena Soomaaliya, waxaan dhihi karnaa bisha barakeysan ee Ramadaan muhiimad gaar ah ayay u leedahay, maadaama Soomaaliya ay ka jiraan dhibaatooyin fara badan oo isbiirsaday, sidaas darteedna ay tahay inaan uga faa'iideysano iscaafin, dib u heshiisiin, in la joojiyo wax kasta oo dhalin kara khilaaf, kala qaybsanaan amaba colaad dhex marta qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Waxaa intaas dheer in bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay munaasabad uu qof kasta ku caawin karo kan kale ee duruufaysan, sidoo kalena bulshadu ay ku xoojin karto wadajirkeeda, isla markaana ay tahay inay wada wadaagaan fariimaha xambaarsan wanaagga, colaadaha iyo khilaafyada bulshana lagu xalliyo wada hadal. Mahadsanad Guutaale, hase yeeshee aan ugu horreyn barnaamijkeena ku bilaabo Sheikh Abdihayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, waxaana uu ka hadlayaa fadliga iyo khayrka ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Fadliga bisha Ramadaanku waa fadli aad u weyn, waa bisha Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyay, oo Ilaahay uu yiri shahr Ramadaan alladhi unzila fihi alquran huda linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Waxaa laga faa'iideysan karaa bishaas maadaama tahay bisha Qur'aanka, Ilaahay uu soo dejiyay fadli badanna ay leedahay. Muslimiintu ay tahay bil aad iyo aad ay u qadariyaan. Soomaalidu waxay ka baran karaan waxa ay raadinayaan, oo maalinta intay soomaan habeenkeena ay taraawixda iyo salaatulilka u tukanayaan, waxay raadinayaan habeen la ilaahay Laylatul Qadr. Habeenkaas Laylatul Qadriga ah wuxuu ku asteysan yahay nabadda, oo Ilaahay wuxuu yiri salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Marka maadaama ay raadinayaan habeenkaas oo ku asteysan nabadda, in ay habeenkiina raadiyaan ficilkiina ay nabadarro ka abuuraan isma keenayso. Waa inay nabadaasi ay Ilaahay ka baryaayeen oo waafajiyo habeenkaas ah waaqacood inay ku dabaqaan xagga isjacaylka iyo midnimada iyo iscaafintana. Ducooyinka ugu badan ee la akhriyo markii salaada taraawixda iyo la nasanayo markii la tukado waxaa ka mid ah allahuma innaka cafuun tuxibu lcafwa facfu cana, ilaahiw cafintaada way badan tahay, cafinta ayaad jeceshahay, ilaahiw na cafi. Ilaahiy wuxuu ku cafiyaa addoomihiisa ayagu markay iscafiyaan, oo ilaahiy wuxuu yihi walyacfu walyasfaxu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, yani ha iscafiyeen, ha issaamixeen, maydan jecel ilaahay idiin dhaafo. Aayad kale wuxuu ku yiri in tacfu watasfaxu watakfiru fa ina allaha gafuur raxiim. Midnimada ay ka faa'iideysanayna waxay tahay soonka, wuxuuna barayaa in saacadna la bilaabo soonka oo fajirka markuu dhasha ah saacadna la afuro qoraxda markay dhacda ah. Taas marka waa midnimo dad marka xilli isla bilaabaya soonki, xillina isla dhammaynaya, inay noloshooda ku midoobi waayaan ceeb ayay ku tahay. Marka laga faa'iideysa Ramadaanka, hal iscafiyo, walaaltinimadan hal xoojiyo. Dalka waxaa ka jira mashquulin fara badan oo bani aadnimo iyo kuwa kale oo siyaasadeed. Haddaba sidee Ramadaanku ugu caawin karaa Soomaalida inay xalliyaan dhibaatooyinkaas? Soomaalidu wuxuu uga caawin karaa inay mashaakilaadkaasi ay xalliyaan. Waa xagga bani aadnimada iyo duruufta ka jirta. Waxaa la amaanaa dadka, yani dadka afuriya. Nabi sallallahu alayhi wasallam, qofkii qof Soomaan afuriya wuxuu helayaa ajirkiisi oo kale. Marka waa ka qayb qaadasho laga qayb qaadanayo arrimihii bulshada iyo bini-aadamnimadii. Aad iyo aad waxaa loo dhiirigelinayaa in yacni dadka ay ka midoobaan dhinaca siyaasadda, maxaa yeelay dhinaca siyaasaddu waa habmaamulka dad ay u noolaanayaan oo qur-aankeenu ina hagaayo dhinac walba oo yacni nolosha ku saabsan oo tusaale uu inaga siinayo. Marka Ramadaanku waa madaraso bishiiba mar soo marta dadka muslimiinta sanadkii oo noloshooda dhinacyo badan ka toosinaysa nidaamka iyo kala dambeynta. Sida Ramadaanka looga baranayo
يعني دينتين ودين نظام سن ساس درادت حلق العفو هاي حلق الكلتوم هاي جماعة اللي قلتو كان هاي وحاسو لهم حي كنتو سنعيان أهمية إلى هذا هاي كان الدنبينتا يا النظام وحان شو حران إيمانك يقفك النظام كسدقو إلى عليه وإلهي وحولاه إنما المؤمنون الذين أمروا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأن فأذن لمن شئت منهم ولكن في رسالة سوح علي كوا فصح كاقة عذنا عن النبي ونظام بإلى علنا كوا سواء كوا مؤمنين تعا مركة تعسنا نظام كأينا بريسان وقدام بين مركة رمضان كسنة كان وحا وكسو بقمي حلي دالك وسيادة وسامي هركي لباد عدر كوبر سغالي تون مركة محاد كلاتة لين لهايد بلشادة كوليكي سانيسا سلو غور توقع عما بلوحا كما عدر كوبر سغالي تون كوفيد 19 تلوين كاي بحنا نخاتيرتو وآه إلا إلاليو منافضة إلا إلاليو كالفوغان شها إلا قد دكتور هذا محايلي وقاية ورتجة أي كفي عن داوين تعلو غاية خير من العلاج مركب بعدين عذر كاسجرو عالم كان أول والبدن أكو هايو ظروف تودن كنا أي جارت هاي كورتجة سي أيام ك يعني سكوت داوين كرنا هدي لكن أنا وفافو يعني أودي عافمات إنه ما بيسو أكسجين كيا ودنا كنا كوير وقيل أنت أي دخاتير تبحنا المربلة وادي هي ستان مركب ومهم إنه يدتك أيو إسحل قامان وقف البودين عيسى كإلى عليه وحدت كدبات أوجي السنة الدين كان الإسلام هو الدين واقعية وأن رش قفك يعني لجان قاضي يس وتصين يس وكه بوية إنسانية يس عفمات يس إلى علينا يس ساس درادت أي واحد كستو دبايا دتك كله أم أوجد باية أي وح يعني لو جدي إن دتك أي يعني أي سمايان وقفي أم عذرك على مديس إسقارك أما إسماعيل كسم وح مهمة in oo sandadkii dhex gelin aad buu maadsan yahay kaasna dhageystayaal waxa uu ahaa Sheikh Abdul Hayy oo kamid ah culimada Soomaaliyeed walina dhageystayaal waxa la socotaan qaybtii 230aad ee barnaamijka Tubta Nabadda waxana wali inoo soo socda qaybii kale hase yeeshee dhageystayaal aan markan eegno Anwar Abdifitah Bashir oo ah bare cilmiga bulshada ka dhiga jaamacadda umada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxana uu ugu horeen Anwar ka jawaabayaa su'aal ku saabsan sida ay tahay inay dadku isu caawiyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo waxa Ramadaanku uga dhigan yahay dadka Soomaaliyeed bisha Ramadaan marka la fiiriyo waxaana Soomaalidu uga dhigan tahay dil muslimiinta guud ahaan gaar ahaan Soomaaliya in ay isticmaalaan in walaaltinimada iyo maxabbadu ay zaid noqoto in qoys kasta uu ku dadaalo inta awoodiisa inuu dad kale afurin karo si ajirka uu u helo isaguna ajirka uu siyaadsado marka waxay kordhisaa bishu isku xirnaanta bulshada gaar ahaan qoyska asxaabta qaraabada waxa soo dhan way isku xirtaa way isku soo dhaweysaa qof kastana inta tabartiisa iyo qoys kastaba waxay isku dayaan si ajirkooda u bato in walaalo kale oo muslimiina ay afuriyaan meesha marka waxa ka abuurmo wax la yiraahdo calaaqad fiican oo bulshada u dhaxayso moralina inta badan dadku bisha Ramadaan waxay ku dadaalaan inay is caafiyaan jacaylka kor loo walaaltinimada ka dhaxaysa uu kor loo qaado waxyaabo kasta oo keeni kara in dhibaato bulshada ay kala fogaatana la iska ilaaliyo oo diiniyan sheydaanku u xiran yahay bisha Ramadaan marka khilaafka yaraado asaliyan khilaafka yaraado inta lagu jiro bisha Ramadaan bulshadu marka aad fiirisidna farxad iyo waxa ka muuqata inta badan iyo jacayl goobaha marka bulshada inta badan ay ku kulmaan kaliya guriyaha iyo meelaha lagu afuro ma aha masaajidda laftirkeeda aad baa lagu kulmaan Ramadaanka aad baa loo camira oo taraawiixdii iyo la tukan iyo tahajjudkii baa la tukan marka meesha waxa ka abuurmaya marka dadku inay isticmaalaan networking-ka iyo isku xirka bulshada inuu kordho khilaafaadka inuu yaraado waxa soo dhama ka dhashay bisha Ramadaan marka maxaad nooga sheegi kartaa faa'iidooyinka nafsaaniga ah amma baa maskaxeed ee ku jira Ramadaanka waxay keentaa horta psychological benefits badan ba ka dhasho xagga nafsaani ahaan waxa kamid ah qofku inuu dareemo
baahida qofka kale ee walaalkiisa muslimka ah ee Soomaaliga ah ee aan waxba haysin baahida uu dareemayo ayaa qofka waxili kara ama hantida leh inta bisha Ramadaan lagu jiro isagana dareema marku dareemo waxa ka dhalanaysa marka in walaalka kale aan waxba haysin inuu la qaybsado duruufta isla markaana uu saacido marka Ramadaanka laga baxo oo ugu horeeyso Ciidul Fidr oo kale ugu horeeyso meeshii way ka dhalataa laba waxa ka dhalata qofku cibaadadii ajirkan uu sameynayo in uu u sameeyay Ilaahay dirti hadhowna aakhiro marka la tago in anfaciisa qofka psychological waa faa'iidoonka ay leedahay waxa kale oo kamid ah qofku inuu dareemo oo Ramadaanka waxa la yiraahdaa qofku muslimku wuxuu dareemayaa sida dhaqanka wuxuu yeelan malaa'igto kale waxbana ma cunay intaas qoraxda ka soo baxday iyo intay ka dhacay intaas moral markuu wuxuu dareemayaa qof xilligaas ajir uu socdo talaawalba uu qaaday iyo waxa uu sameeyay oo wanaagsan oo dhan isla markaana dhaqan malaa'igo kale inay bilaadanka muslimiintu ay yeeshaan bisha Ramadaan inta lagu jiro bisha Ramadaan waa waqti ruux walba oo muslimna ay tahay inuu naftiisa horumariyo ama uu bulshada horumarkeeda ka qayb qaato. Haddaba arintaas maxaad ka dhihi lahayd adigoo eegaya xaaladda Soomaaliya? Generally Ramadaanku waa kan hadda aan ka hadlayo ahaa in qofku dhaqankiisa wanaagsan uu zaaidiyo xumaantiisa uu yareeyo maxaa yiraahdaa dagaal lama ogol inta Ramadaanka lagu guda jiro oo qofku waxa ka jabaya soonka ka jabaya haduu dagaalamo taas marka ficilada wanaagsan waxay dhanka kale ay opposite ku tahay wax kasto xumaana inaan la ogolayn wax kasto bulshada lagu horumarin karo sida saamaxada wax wada qabsiga iscafinta waxaasoo dhan marka waa faa'iidooyin ay self improvement ah Soomaaliya kale markaad fiirisid unfortunately waxaa nasiib darra in isku dhacyo iyo khilaafaad iyo dagaal uu dhacay inta lagu guda jiray Ramadaan marka waa dhaqan aan fiicnayn oo aan ka turjumaynin dhaqamada Ramadaanka lagu yaqaanay iyo dadka saaimiinta Soomaan muslimiinta gaar ahaan Soomaalida aad buu mahadsan yahay kaasina dhageystayaal waxa uu ahaa Anwar Abdifitah Bashir oo cilmiga bulshada ka dhiga jaamacadda umada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho markana dhageystayaal waa dhinacii wararka barnaamijka Hogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay hoggaamiyasha Soomaaliya inay ka hortagaan rabshado dheeri ah oo ka dhaca dalka Soomaaliya Antonio Guterres ayaa hoggaamiyasha Soomaalida ugu baaqay tanaasul iyo in wada xaajood lagu xaliyo dhibaatada Soomaaliya ka jirta wuxuuna ku booriyay saamilayda siyaasadda horumar laga sameeyay dhanka doorashada iyada oo la tixgelinayo heshiiska 17-kii bisha September iyo talooyinka gudiga farsamada ee magaalada Baydhabo. Qaramada midoobay ayaa mar kale ku celisay in heshiiska 17-kii September ee sanadkeena dhaafay uu yahay midka kaliya ee gundhiga u noqon kara xal u helidda arrimaha Soomaaliya. Qoraal la soo dhigay barta Twitter-ka ee xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa waxaa lagu sheegay in qaramada midoobay ay la socoto go'aanadii madaxweyne Guudlaawe iyo qoor iyo ra'iisul wasaare Roble ay ku taageereen inay dalka ka dhacdo doorasho iyadoo aan wax waqti kordhin ah la sameynin. Markana dhageystayaal annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena balan u wacanno dhinacii maaweelada aan wada dhageysano tix gabi ah oo uu inoo marin doono Liban Cabdi Warsame. Sareedada ayaan kale haddii saadir kugu beego sida ku irmaaniya haddii dunyo lagu siiyey oo aad lamee subag leh iyo suusac kala miirto oo caanihii soo haray iyo saafidii ciirta subaxna la soo daadiyo bowdka lagu seyrsho waxaa jira sabool baahan oo Soomaan abidkoodii oo aan sahay lagu furiyo saad ku filan haysan misna staan moodobay sir baa loogu dawgalay marka sabiga gaajaysan uu siixan kari waayo tanay seeta weeyey bulshada sabanka aan joogno sicir bararku naafiyay ee suuqa lagu baartay sacabada inay hoorsadaan way ku sigataay saf hadii la geliyo intii siibad lagu oodo sawir beena laga qaado oo samada loo fiirsho saamiga ay lahaayeen uu rag iska saanyoodo sanahaaba weyn iyo marwa sunaya waabaayo
marna waa sariig loo dhintiyo sagatin ceebaade allah naga sareeya ka baqa saadir caradiisa sokeyaha tabaalaysan ee yaalla sabadkeenna ee aad u saran seerayo diif la socon waayey soko iyo waxay mudan yihiin suuriya wadareede bisha soonna kuma sii jirto samafal weeyaane soomaali ay la qaybsada wixii eebba idin siiyey waa tahay dhegeystayaal tixdaasi gabayga ah ee uu inoo marinayay liibaan cabdi warsamana waxay gabagabo u ahayd barnaamijkeenii tubta nabadda oo ay markale maanta halkan idinkala socodsiinayeen cali maxamed guutaale iyo anigu ah fadxi maxamed axmed fadlan noo soo gudbiya aragtidiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay facebook oo ciwaankeennuna yahay tubta nabadda hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.